Adalle magaaladii ilbaxnimada goobtii dalxiiska iyo kalumeysiga deegaankii ay ka soo baxeen dad badan oo qiimo iyo sharaf ku dhaxlaha bulshada magaaladii matalaadeedii ay ku lahayd baarlamaanka la duusiyay 9 sano ka hor waxaa maanta gaaray madaxweynayaashii hore ee dalka Shariif Sheikh Ahmed iyo Xasan Sheikh Maxamuud inkastoo dadka deegaanka ay ku dambeeso dadnimadii waxa soo dhaweyn fariin wadata ay u sameeyeen madaxdii booqatay halkaasii iyaga oo qalbiyadooda ay ka guuxayaan lagama maarmaanimada aqbalaadda dalabkooda ee ah in cadalle matalaad ay ku yeelato baarlamaanka soo socda madaxweyne Shariif Sheikh Ahmed oo si dhow ula socda rabitaanka dadka cadalle ayaa ujeedka tagistooda waxa uu sal uga dhigay xalinta tabashooyinka dadka halkaasi ku nool isagoo sheegay inuu aqbalay dalabka dadka deegaanka waxna laga qaban doono waxay la tahay xafladan waa soo dhaweyntii inkastoo na shiribka uu aqaanina shiribkana waa maqlaayay shirib lagu jawaabi maayo waa la iska warsaa wixii maqanna waa laga wada hadlaa waana la helaa ilaahay idankiisa waa islahayn intaad wejiga ka dhaqato in halleydu isugo laakiin inuu kulayl jiraan u qaadanay waxaan rajaynaynaa kulaylka xamar ka jira iyo kulaylka inuusan isku xurmin oo kulaylka cadalo kale ayaan ku ekaano ayaanta dhagxatuuraa jiray dhagxatuurna waxba keeni maayo marka waxaad yeelaysiin qaraabaa leeyahay wixii khalday in la saxaa la rabaa in wax lagu sii dheelo lama rabo marka aan wax kala hubsanno aan wada hadalno madaxweynahana waa wada hadalnay madaxweyne xasanna waa xoogaal isagana waa aada u ogyahay islaawga sidoo kale waa ogyahay xoogaal waaye hawshaas waa lagu jiraa meel fiican ay maraysaa marka qalbiga khayr u sheega arrimahaas waxaan rajaynaynaa in xal loo helo wixii maqanna hadda meel dhaar idinkama jiraan laakiin in laga wada hadlo oo laysla ogaaday ku fiican tahay taas marka waxaan rabaa sidaas inaan ku xiro madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo dhankiisa hadal ka qaatay ayaa waxa uu sheegay in wax waliba oo yaala bannaanada lagu xalin doono cadalle sida hore madaxdu uu sheegtay maanta waa annaguna farxadda ay noo tahay inaan idin soo booqanno oo aan nimaado cadalle dadka ku nool iyo deegaankan noloshooda sida ay tahay si aan xog ogaal ugu noqonno oo aan waxna looga sheegay bas aanay u noqonine aan aragno dadkeedana aan dhegaysanno ayay ahayd sida madaxweyne Shariif sheegay fariimaha qaarkood shir waaba la isugu gudbiyey laakiin waxay u baahneed in layska warsado waana la yska warsaa waxaanan rabnaa dadku wax kasta oo tabasho ah meel dalku horta iyo dadka soomaaliyeed meel kasoo jooga waa wada tabasho meel lagu tabashalaayo ay ma jirto marka walaalaha waa la iswarsanayaa wixii maanta la xalli karana maanta la xallinayaa wixii berri in la xalliyo u baahanna berraan u dhigan doonaa dadkan dhexdiisayna wax nooga maqan yihiin wax duur jira maaha sida loo sheegay waa ku mahadsan tihiin waa aad iyo aad ayaan muxuu ahay baryahan oo dhanna ayaa howlahaas loogu mashquulsanaa sida madaxweynuhu sheegay dad badanaa muxuu ahay aaraa iyo afkaar ka soo gudbiyey waana ilaahay idinkiisa heshiis iyo nabad iyo maxaan ku raba dadka degmada cadale waa la sheegay degmo taariikhi ah waaye dadkeeduna taariikhdaasay la leeyihiin degmada dhulka iyo geedaha derbiyada waxa keliya ee dadka reer cadalle ay ka dhursugayaan ayaa ah ka dhabaynta ballanqaadka madaxdii hore ee dalka Zakariya Axmed Muuse TV ga Shabelle Muqdisho Premier Wallet waa application cusub oo uu ku keenay Premier Bank faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada dadka aan account-ka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa lacagaha waxbarashada caafimaadka korontada ayaad ku bixin kartaa lacag ayaad u diri kartaa qof kale laguguna soo diri karaa si fudud account-kaaga iyo mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiri kartaa kana maamulan kartaa lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka Premier Wallet.